بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن كسر دواذا مركلة برامج كني دكاذا غيبت واحد نكذا هذي دونا جروف كدجال كسر عضا قبل الله ذاك الدوين ذلك الصومالي جارهانا قبل الله ذا هيران الجدود يقولي بشر الله ذا دحه أيه إنه يجي دونا صدق كلا واحد إنه دول استاجي دونا إذا ما ضم فرح بدن مالين بالشيء جي إنه يكب حيان مجال هذا المقدس يجوا الله وشيء جي إن بالك الدوين الصومالي إذا ما سليهين ماشي قوة جهينين يو واحد لولا يهاي بيدعه marka si gaar loo fiiriyo gobolka Hiiraan waxaad moodaa dagaalada ka socda natiijo wanaagsan ayaa ilaa iyo hadda ka muuqata balse gobolada kale ee la sheegay in dagaaladu ay ka dhacayaan ama ay ku wajahan yihiin ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo rasmi ah oo laga hayaa ma jirto arrimahaas ayaan la faguri doonaa waxa ay la joogay saaxiibka jacaylka soo dhaw mar Soomaaliya ah dagaal bay gashay dagaalkiina waxaad moodaa Hiiraan oo tabarteeda dadaalaysa marka laga yimaado galgaduud iyo shabeelada dhexe iyo shabeeladii hoose iyo bakool iyo jubooyinki iyo waxa soo dhan way isla jeefaan see wax kugu muuqda bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam iyo gudaha bubada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan leeyahay salaamu alayhi alaykum in dagaalka Soomaaliya waxa weeye waxa ku xiran tahay bulshada iyo deegaamada iyo maamulada in maartay dagaalkii uu isla jaan qaado ila iyo hadda marka si dhab ah loo fiiriyo in meelaha ay wax ka socdaan waa gobolka Hiiraan iyo dhaqaaqa gobolka Shabeelada dhexe ka socda in kuwaas ayuu baa hadda maartay lagu tilmaami karaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan reebdee beledweyne iyo bulshadii Soomaaliyeed ee maxaan ku yiraahday to ciriga dhulba meel ay joogtayba iyaguna dagaalka waa ku garabsiiyeen dagaalkaasi guul iyo natiijo wax ku oola yaa laga gaaray dhammaan goobaha kale ee dalka maxaan ku yiraahdaa iyagana in maartay saansaankii iyo daruurihii in maartay to maartay sida telteelka hadda ku soo baxayaan iyadana rajo wanaagsan baa laga qabaa oo in curasho wanaagsan ay maartay to ku bilaabato kuna dhamaato iyadana maartay to iyo la rajaynaya si guud marka dalku dagaal buu ku jiraa dawladdu dagaal bay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa in laakiin hadana dad ba maaragtay isku dayaya in ay minjaxaabiyaan oo raba in laga gado dagaalkii oo maxay kuwaas dagaalkii baa raba ya rag baa ku gurgurtamayo la meeqa layga siinaya dagaalka ya aan dagaalame maxaa lay siinaya maxaa rag baa lacag ka sameeynaa lacag ganacsi maamulada oo maxay ismaayo bay dhabo in gal meesha la yiraahdo Jawhar iyo meesha la yiraahdo Dhuusa Mareeb intaba nimanka fadhiyaa nin walba wax xisaabtamaya lacag buu isku dhufsaday lacagta hal isoo Jawhar ninka fadhiya soo ka Hiiraanka wada ma asagaba ugu daranba cali guud laa soo ma asagaba ugu daranba soo ugu daran yahay Hiiraan waxa ka socda wax Hiiraan waxa wada shacabka Soomaaliyeed baa wada cali guud laa ma wada iyo ma wado haba ka yaabin wax wada male cali guud laa tiisa haday tahay xabada kama dhacdeen Hiiraan awl horba gacan ugu weysa jirin waqti aan iska falaaga kul goor waxa uu diyeeyay ugu jirdeen horta xoog xagee aaday haddii uu dagaalada ku shiideen sama yaa imada buu yiri dagaalada Soomaalidu waxa ka barato gobolka Hiiraan ay siyaasiyinteedii midba meesha u socday maanta markii shacabka reer Hiiraan ay qabsatay awee mid Facebook eray ku soo qora naxali ah oo dadka lagu kala fogeynayo iyo mid meel u galay aan la garanayn Soomaali waxa uu soo baxay ama jeeyte iyo maaragtay turehiiran waxa uu soo baxay ama Soomaali oo dhabba uu soo baxay jeeyte iyo sanbalooshi oo dagaal ku dhabkay ha waxa kale oo dhan waa munaafiqiin wey nin waliba dana siyaasadeed yu ka dhaxeeyanaya kuwan hadda maamulada waa dhammaantood waxaa dagaal ay kula jiraan oo aad hadda u naceen oo u dhibsadeen meesha Hiiraan la yiraahdo in Soomaaliyaba laga maartay saaro meesha Hiiraan la yiraahdo nimanka la dagaalamaysa iyay hadda maamuladii oo dhan karaahsadeen cali guudlaaw hadduu awoodo iska goyn lahaa ma xukumu dhihi lahaa shuqul la kumari sababtoo ah waxa weeyaan waxay soo afjaraysaa sida iyaga ay ugu muuqato haddaad intaad xisaab isku darsato ay un ku soo baxay dadka moogta faalka dhiga barkay faaliyaan qaar baa waxa u soo baxay balaayay moogta inay dhimanayaan buu sheegaa hey dagaalkan baa wuxuu u sawiray inay un geeridi siyaasadood cimrigooda siyaasadeed soo cimrigooda siyaasadda inuu soo afjaray dagaalka waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu taa u rumeyo oo dhamaantood u soo afjaro cimrigooda siyaasadeed waa cali guudlaawe
وأحمد مذوبي وقرقور ولفت الجرين فالكي وحوشة جد دجال كانوا إنه يهاي دمشق هذا معناه وأفر تاضس وأفر تاضس وياها دني حتى نفتر كيسو ما شعلة سببتو وحبس سكر ده يموتها دجال كانوا وحير ربان إن ما كان ما مل قبل يديه وحير ربان ماشى إن إسكتشوجو شباب إن يشوجان ضد كومي ولا ماشى وكوح ضد كوه يستو oo markay xaaladu adkaato u yiraahdo adoo baan ugu furan dadka ku beeran raxsado intaas ay rabaan joogitaanka shabaab waa joogitaankooda jiritaanka shabaab waa jiritaankooda dibka ugu badan ee marka hadda soo wajahay ee masiibada ku noqday waxa uu yahay gobolkan Hiiraan Cali Jeetay iyo Sanbalooshe iyo Cali Jeetay baas ay qolasho wata ee maxaa ku leeyahay Soomaali waxa la iska dhacshay ee tusay dadkii in la iska celin karo nimankan way og yihiin nimankan waa la iska celin karaa saagara laakiin in la dagaalamo marhaba kuwa waweyna kuwa xamar joogaya kuwa ayaga waa markii si dhaba loo hadlayo dawladda Soomaaliya ee xilligan maamulka nin walba markuu isagu meesha joogu rabaa in shabaab la dirro si dawlad awood leh oo shaqeysa uu u helo kuwana waxaas ay diidan yihiin saan garan miyad midowgii musharaxiinta ka maqashay mid hadlayo oo la dagaalka la taageero leh dhammaan siyaasiyiintii iyo musharaxiintii damac uu kaga jiray qabashada talada dalka Soomaaliya miyad ka maqashay siyaasi hadlaya oo la hadla taageero dagaalka aw ragii hebelalaha ee maalin walba maxaan ku leeyahay ayto laha ma hadii xukunka laga diibo al shabaab baan la dirrahayaa ala ay tahay waa soo dhaweeyna gulfka dagaal ee socda ee dhan walba ka socda guulana waa la gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo ciidan beeleedyadana hal kala saaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan beeleedyada maleeshiya beeleed macwiisleyda waxa socdan arrinta u daran waxa weeye macwiisleyda ciidamada hadda maanta ka baxay magaalada Muqdisho een waa ciidan beeleed iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed isku jira weey macnaheedu si markii maciga waxa la fahmi laayay waxa weeye ciidankii militaryga Soomaaliya waxa keenaya duruufta oo gawaaridii militaryga Soomaaliya wata ayaa waxay ka baxayaan Muqdisho waxay ku wajahan yihiin xadale ama waxay ku wajahan yihiin xawaadley ama waxay ku wajahan yihiin aadan yabaal waxa la leeyahay ciidanka beesha afgal ciidanka beesha waa isla ciidanka beesha heblaay ciidanka beesha maxay haddana waxa la leeyahay ciidan kala ka baxay oo dariiska ciidamada iyo militarygi oo aad arkayseenay hoggaamintooda ay militarygi tahay iyagu ay askarti militaryga yihiin haddana waxa la leeyahay ciidanka beesha murursado ku sii wajahan bacad weyn iyo meel aan ما فيري بقول مدن ما بقول كيبا سجاشن وا قبيلو ما بقول كيبا سجاشن دتكو سوماليين هبكود ايغا اسكله اك ورهاد ما عيدن كيباش عيدن كي ميليتري سومالي يعني ليه بال هبلايا ها ميليتري اسغو او عيدن بيليدا يو ميليتري نوقداي غاردي انا فيري اورغي با لغا بخيي يو وان يري غواري تكنيكال اد اركايسو ee bebeyash iyo suuyada iyo dhishiikayaasha ayaa ahay arkayso reera gartay oo reera kale u gartay Soomaali garan maxay geeyeen marka ii kaad hartay iyaga oo reerihi ay leeyihiin yaa la qarameeyo leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa kaadan xariib aad loogu jecel Soomaali garan ciidanka gaadiidka dawladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya cun qabtayn ba saaran Soomaali garan cun qabtayn dhaca hubka aha saaran taas marka waxay keentay maleeshiya beeleedyadii iyo quriyahoodii iyo baabuurtoodii ba in la isla qarameeyo oo ciidan maleeshiya beeleedoo meel degan inta la qarameeyo iyaga oo qarana inta la isu keeno oo xagga cabud oo qaar ba laga keenay qaarna garisoor ba laga keenay qaarna waxa laga keenay maxaa ku dhabad bay ka yimaadeen kuwana waxay ka yimaadeen bandiiradii qaarna wiisil bay ka yimaadeen dhuusa mareeba inta la isugu geeyay waxa la yiri waxa tiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta warintaas intii ma ika qaybtii 22aad idinku guuta 19aad baa tiin idinku 9aad baa tiin idinku 8aad baa tiin magacyaal loo kala bixbixiyay original kooda laakiin waa ciidan beeleed beel technical walba gaari walba reera la yimid meesha Soomaali oo dhan noocaas ay ahayd ciidan iyo gaadiid dagaal oo dawladdu ay leedahay markii la isku daro 19 bay ka noqonayaan tignikada iyo gaadiidka iyo ciidanka jira waa gorgor iyo danab iyo maxaan ku leeyahay to haramacad iyo maxaan ku leeyahay to kuil dhigi jiray alfa group iyo gaashaan iyo waxyaalihii noocaas ah bay ahaayeen kuwaasina intoodii badnayd waa dhibaato dagaaladii
يووودي هوري واجي هرنا وحكوس مودي شريف مركي دبنا حسن شيخ وكم مودي فرماش حكوس مودي حوجا أبابولي إن اللي يده هذا محقق جرجر إيوه هرمعد يقدر يفرماشوا أوكي Somalia مركي عنا قبائل تهوب كل لقى قاضو يباهذا بيلها يكبر حيسا ستة بقى إن الله الله في يا في عن وقت لقى اللي حلي هذا معها دولة Somalia واحد حيسا مره مركي هرا كي دل ما كلا ساري كراو ظروف تيبا كينيسا شاتي أسكري دولة دا وحسينيسا لكن أسكري القرية قوته ورجالي وصل دفاعي يكيد بد ماش اللي جاهدو إن بحر الدفاعي خيرا لها وكبر سوقات خيرا لها خيره لها إيه كذي ما خيره لها جديد كده وحيكو جتين حوله هذا يكو جتين نمكنه وأسجد عشان إن عيدا كاس مركب مجيء دولة الصومالية الرسيو واحد بكم إمارة يهدي دولة دي مشارك كسيسو ضيع ترك كسيسو أو أمير تدا أي قادة نيان سمعت قرن مركب وحافي عن معاهد الدولة يهديه الدولة جاها إن لقى شقيسيو أو عنا قبطين تين تل لقى قاد عيدا كحوق قدلك الصوماليات بيلهن هو كل لقى أروريو ويلش قريها وتل لقى جذو إن لو يلقي سق قري يسله أو قاري كل لقى جذو أو مركي لقى جذو كدي من تل لجوب أو لكاريو أو دبل سعره مركي بس بيلان ويلكي بيبي درول لو قدقو شريتو محن كوري هدايتو سوق كاها درولك كي غاندريغا كاهانا لو قدقا محن كوري هدايتو غاري كالي او چيب غاندري لو قدقو او هوب دولة دا سومالياد ايلي دحي او لمبرسان او لياقانو لكينو لكن دروفتا كيني سمانتا ان وحي مرنا لوغو يارا عيدان كا باشا هبل مرنا لوغو يارا عيدان كا حوق دالك سومالياد دروفتا كيني سا دروفتا انا ان لا چان قادو او يا كون أحسن إن لا إسكافر يستو أو شن سنة أمضى سومالي كخسارتك إيكادي كادي وسأكو بينا كام إذا ماذا نهدا كوبا حي شبه الله ده حي عضلية أو بلها لا تو أو بلاك لها لا هاتي شبه الله ده حي كوبا حي مركي أفراد بعيدا ما إسكاد الله بحنا للي شبه الله ده حي سيجي ليا حقيقة إذا ما سياسيين بلغها هي حقيقتها أحد بيكون شو سياسيين و... سياسيين وحلبان مثل مرحبا قبلين ما يا مدحوين قبلين سياسي حلبان سناتر وسير انت با نيو ولا بدن بولي نيو ولا بحور ربا نيو ولا بدن سبحان الله الله بحور الله بدا غاري اما صدح غاري اي بيشودو اي ليدahay بيسد اي كو ديري لهاي اسا لو ديبو جيبك لو غلي ويل كدبان دونا انو لعقتي هدا سي قاتو ربا سببتا اسا دل يا دد وحبا تونا كما غلي وحقيقه وواحد ماشي يلوي بيدبا waxay rabtaa lacag in la siiyo kismaaya waxay rabtaa lacag in la siiyo jowhar waxay rabtaa lacag in la siiyo dagaalka laga gadaaya hadii la siiyo laga gado ma dagaalamayaan ma dagaalamayaan sababtoo ah nin kasta oo siyaasi ah waxa u muuqata dawladda Hassan Sheikh haday guuleysato waxa weeyaan dawlad awood lahayn noqonaysa oo shaqeysa oo sharciga fuulisa haa shakhsiyaha wala falkali kara marka waxa soo waa inuu isdaad raaciya laga rabaa intaas oo meel ayadoo lagu dhagan yahay in waxa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ba ka awood badane shacabki Soomaaliyeed in la abaabulo saraakiisha ciidamada hadda ku afmado jooga waxa la rabaa dawladdu inay la shaqeyso dawladda Soomaaliyeed Axmed Madobe dhoobla iyo afmado baa xor ah meel kale la haysto waxba kama gelin badhaadhaha la haysto hawlu taalama aha afba jiribaha la haysto hawlu taalama aha بؤال هلا هيست هول تعلم معها حجر هلا هيست هول تعلم معها سلق له هلا هيست هول تعلم معها بس وانحرينا يا بيري وبنت وحرينا يا مشيرة إن الله هيستور بعد صعب تدرو دني هيسا كشيرة دني هيسا سياسة بكشيرة وكا إن الله هيستو إيه ديجا ماذا هل لو سويت أي واحد وأنا حرين بقول واحد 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 بكم مشيرة هو هيست أيضا هو هيستو برجع أفريقيا عدا يستمر toban kun ama ugu yaraan 20 kun toban kun horta waa rigli iyo siyaado toban kun oo kalena saacad uu ku dari kara soo agara qaxootiga dadka dhooban oo dhan waa ciidan haduu dhoso baxaad ay waabax soo agara hadii uu u socdo laakiin uma u socdo oo hadhow isagiiba dib kala kulmay meesha buuala haday xorowdo kismaayo ma sii ahaana ma uu sii joogayo kismaayo buuala magaalada in la dawladda een jubelane
سؤال كره عاصمة مامروكا يمدال مامروكا دو عاصمة يمدنا نلام بيو وحبار لديه هل هير قلية سوماها أو انت هذه شو كرتوات شو كتوفرت بلان راح بارده طبعا سنة كسماي يسكوها يستي شو بلان سؤال كره لبيا طبعا سنة مياه واحنا عاصة يشو بلان تو أحمد مدوبك بلابانيس يكونوا دمانيس واح عقلي هو سوكر ريانا مالا يا قسع موشو بيرحاني مدماتو مركو أود ده يو حطه بارسن جون. إيه كذا دي كذا. صار كذا. ما مول قبلات كحوق بس. أنت كلام شباب هاي السما. أنت أو تري يمي. آه. أنت كلام شباب هاي السما. ها هالشباب كشوقة. لوما تبر لا. لوما نتلا لا. وعي ما مول الذي مركو حد شيء تاني سدنا يهين. وأنا مو قطعين سدنا يهين. مكلا يا رفت كره. ما يفول كم دافع كرو. ما يفول كم دافع. والله كيلومتر بيوش ده بيدو. بقاري كرو. هاي. كنا يا قصع ما وش صدق كيلومتر بوش لك وعين رأينا ساسيات ساسي مدحوين يا الكويجي حسن إيه رفت كي قارقارنا ترى هم كوكس صدق هاي محن كل هذا وقاس خليف جرانكا يعني دي مقالة مش اللي هذو روس مرحب ما غن ما جيزة ها والله قد درتي على شباب مركب أي مركب كد مركب كد ده هاي ويدنا بالريح كل سوفياش أول ركيل عن كل موت سوفياش مركل عادي لما كواحد يسكي عليا واحد يسكي علينا يوم مره صوت طورة إلى أمر كده ما يفرم عشان كده قيان ما لحد إيه وما صنده ما صنده نما كان يجا ساس الكبر يجا ساس وحال هيرا ودمانا يا واقع ودقال هيرا ما دمانا يعني وين ما هذا دقال بكوتشيران أنا وحكوضة ودمانا يعني دقال بكوتشيران دقال كده بينو يهيب عم وغتا ده أنا بدم بحريات هو كله كسي جو حياة هدا يسنجر ويا قاشان هلينا شباب بدم بيسوي منا يكوي كتجي كتجي بارس باش إيش يعني ماشان ما قاعد كده كوي كتجي بعتجي يا مارك تي بردوينة بردوينة أكتر ها أنت أنا معمول هذا بسيد أحمر يعني عدل هذا السنة ماله ها ها مركا مهمد وحيد هاي مهمد وحيد مهمد وحيد هاي دولة الصومالية إن أنا يدب عن هجامي كوحيد جدا ترى ضبان إنه ولبا ومال لقطة كقبنا يو ومد الكوبات يحوش أي وض أبابل كأسيب وضو شعب كصومالية نوحن ليه هاي دولة قرب استهاجة وح الشباب دلي يوائدينك سياسي قارب بلد بروفة سهران و دين كيسي إيمان كيسو بقى العاق تهي و حل إنو هل الدونية سي او حل إنو هلانا باشي سي محامكو لهذا يتو مقع يدي كوري غيسينا يمان توردن و لأنك هلا إيسو مرانا هلا قاب ماركتا يتو هلا قاب وينادو قبيالد يا قبيل قف لغو تاغير وح معنا و اي كينيسو ما اي چرتو سياسيين تا هلا يهي ما ملكستي وإن له السياسيين نريف كأ ما ملبا يدنايسي أو غيران متلي كرا مجا السياسة ده إحنا برسين شو بلان وحنا لها ور إن عبد الرشيد حدق إيو عمر قال الديد إيو حسن إن محمد كده هذا يتفرم بإيو إن تبل سواء كعذان أحمد مدوبة دبدم ب وهاي ويدنسي ما رتا وهي الميساني تين في سواء دم ما ضايع إسكندس بلشدينا هذا يدين كرتش السياسة اللي ديهم أو حسن فريم بيو أفمله وإمو عمر قال الديد يو عبد الرشيد حدق يو واحد لام مدونا مدنا هاي ما دم حنقول هذا كل بيو انتهى ما تاني لبنا ربع الله يستوى نمر هنا صار بنا ربع يو حرين لهديم كدا يكمبوني يبولا حاجي يبرحاني أو هذا هلك هول قال وقع بابول لهديم سعد بيكويري كران عيدا كي حرين لها أما تشبلان هالنقض، أما ميلتري هالنقض، أما شعب هالنقض ذا، هدي ما أنت أيسو استعجان عمر قلديد ينكل إلى هذا حسن فريم بيو ينكل إلى هذا يحد يوحي لم ذا، وأي من ولا بتولى ذا هيركود ودقن يهوي ما، لأنه ولا بمشي زين وحرا يستار ربع، نري إن حرا يستار له، ونو ولا أحمد ولا بدي يصير تولى وحرا، كل تولى يمكن أنت حرا يستان. اسكت درسنا أما ما مرق سمايستا، هدي لدينا حرا كون بؤال. يعني حسن شري يو حبناها لمد كا سوك كو قد درن هردو باكوا عبد الرشيد جرين عبد الرشيد حسن جرين الله ونحرسه ها عبد الرشيد شري غنان لي واسكو مدون الله ونحرسه كان انتي كان الله ونحرسه وبهن يهيني مد دوالي با كوان بريبو اهلي اما شو بدا دحا احمد مدوبي سوهيان يعني. حتى الهي كوم احدنا لبي يطبن سنة وحيسو إيه كذي لبي يطبن سنة يو حيليهين أحمد رسول كم عادي سوي أحمد دابود دي لينو حرايو
hadduuna uba soconin waa sax ah hadduu waxa la rabo inta xoreeyaan iyagu oo isqaamaan isqaankii ba maqan meesha moogtahay kuwan kale isqaankii ba kama dirshii jiray iyo amar ba xoreenaya ha ha inta isqaamaan oo dadnimo sameeyaan oo ciidan sameystaan hal maalinahay waxay ku gadi karaan gaadiid dagaal konton gaari oo dagaal ayay gadi karaan ninkii la yahaydo Omar iyo ninkii la yahaydo Cabdirashiid jira qalan leh intan qof kale la aadin hadii siyaasiyiinta beeshaas iyo jubada dhexe ila jubada dhexe cidba lama degta moogta inta badan 180 jubada dhexe ama 170 iyaga degan Soomaali garan hadii ay isqaan sameyn lahaayeen Nairobi bay ka heli lahaayeen dhaqaale Garissa bay ka heli lahaayeen Kismaayo ka heli lahaayeen meel walba ka heli lahaayeen meel walba laga taageeri lahaa reeg gado ogolaalahooda ha taageeri lahaa is iyagii ba waxa uu la xoonkii maareeyay laga gooyay oo kale waxa la ilaa marka ma u kaadi ma mahadsaniye ikaadi waayo ikaadi waxa la rabaa inta ay iyagii isqaamaan oo siyaasiyiintoodi dadka siyaasiyiin ba hoggaamisa in siyaasiyiintii inta karbaashkan qoyan ee saaran ay iska qaadaan axmed madoobe ayna wax ka sugin inta ilaahay isku xidhaan iyadoo ilaahay ku xidhan ay dadkoodii abaabulaan oo markay xoreeyaan iikaadi markay xoreeyaan wariga jubbaland siyaasadda jiray markuu yiraahdo meesha la xoreeyo oo dhaadhaqaaq u dareen cid baad soo dhuntin oo dhaximanaya ciidankii oo isagoo bogorow wata yelkadiisa hadda kaxaynaa adeer anigu kuma ba socdaa haska lutiyo xaqiisa baadana aadin iyo axmedow waana xaqiisa baadina aan halka aado oo salaagii iyo xagariisa ku aado waxa weey isaguba soo aadi mahay marka dambe isaga inta isku yuxyuxo yu gurmad ugu iimaani oo xishoodo soo agaran fi afmadowna ma fadhiyaan oo axmed madobe bar kama maqlayaan iyada oo ay dagaalamayaan reebu aali iyo xagar soo agaran way u soo hiilina waa walaalahood laakiin siyaasigan dan liida ayagii baa isku wada tabar ah waa munaafiqiin weey siyaasiyintu iyagii baa isku wada xiran oo marso kuma laha maxan ku ilaahdaayto in buu aala ma la xoreey isagu mu xoreey yu kasugayaa yu war meesha beer yaa xoreeyay hadda maqankor iyo maxaas iyo maxan ku yiraahdaayto in meesha la yiraahdo in yicibo iyo dhulka beer iyo beer mayna xoreeyn waa khayaal baad ka hadlaysaa no ciidanka dib u xoreynta ama ciidanka macawisleyda yaa la taageeraya iyaga hormuuda markaad adigu wax qabsato yaa lagu garab istaagi laakiin anoo hadaan ku dhokaalay xambaaro isku sheegay ano hurda hadaan ku dhokaali madaxweyne iga dhig waana hurdaayo ugu nin hurda madaxweyne ma noqdo nin soo jeedo oo macawista tafta haysta oo qorigiisa shanshada ku dhigan yaa geeska afrika wax ka noqda laakiin inta soo istaago ma la xoreeyo meel hebla badhaadha ma la xoreeyo kulbiyo ma la xoreeyo oo isee loo xoreeyni kii lahaaba yaa ku jiifee axmed madoobeena waa sax oo markuu arkay dad meeshan xoolaha kolba dhinac uu ka haysanayo inuu kolba dhinac u kaxeeyo waa sax weyn marka waxaan dhihi lahaa muhiimaddu waxay tahay beel waliba iyadoo hays xoreeyso axmed madoobe markii beeluhu ay isxoreeyaan hala xisaabtamaan haday meesha u deynayaan iyo haday ka qaadanayaan iyaga u taalaa inta ka dhamaysan yahay la saaxiibtamaysan yahay ha loo daayo wareebu aalo idinku aaday buu aale waray badhaadho idinku aada badhaadho iyo kulbiyo sumaydan garan maxaan ku leeyahayto qodan raac war wixii ka maqanay gududay haday ka maqan tahay aadaan nin waliba tuuladiisa ha xoreysto kadibna nin waliba isaga tuuladiisi ay xor u tahay hadda xawaad leh maanta waxay ku gurgurtamaan baahistaan Soomaali oo dhan ay kula gurgurtami karaan Hirshabeelle ay kula gurgurtami karaan Cali Guudlaawo taankiisi oba waa dhamaaday Cali Jeeta soo baxay ka jiidan mar dhow sababtoo ah nin waliba xiniyihiisu wax ku noqdaa haddii maanta Cumar Qaladiid iyo Omar iyo nimankan kale ay soo kacaan oo ay dhoob laysal dhig ka dhigtaan oo midna ku duula badhaadhe midna ku duula meesha la yiraahdo Buule reeroblay way taageerayaan hubkay siinayaan ciidankay siinayaan rasaastay siinayaan 200 gaari oo technique ah taala oo wax ku dagaalamala oo wiilashii dhagaha dhurdo ka cunaya gaajada dishay waa mahadsan kulkoodiina balaaya haysata waa si fiican ma ku faahfaahin marka waxa la rabaa in horay loo socdo Axmed Madoobe intii uu soo baashaali karay waa soo baashaalay haiska dhutiyo haiska socdo laakiin deegaanka hal xoreeyo markii la xoreeyana kaali madaxweyne ka noqo hal yiraahdo warka waa la fahmay inta aan ku soo gabagabeeyay qodobkan tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo waan
rajaynaya fariintaas inay gaari doonto siyaasiyiinta ku socoto iyaguna ay wax ku qaadan doonaan tan iyo kulan dambe.